qofka dhalinyaradiis ma dareemayo asoo baabuur weyn ah ku soconin qofka dhalinyarada siyaasadda dhan fikirku ka haysta waxa waaye yes iyo hotel la fadhiista iyo bush muu arkayay khidmad siyaasad khidmad lishacab waaye dadkaaga u adeeg ya hadda tiktokga waxaa ka arkayay dhalinyarada marka xabeeg ahaan ma ku duwan yihiin kala dalka kala muhiimka ah meesha sidaana siyaasadda raada aad qaadatay ahayd dhalinyarada dumarne yani aslan maxay ku timid waxay ku timid waqtigaas isagan dooda socotay ani badanaa maqaalaadkii naqdiga iskaga badan yihiin ya say dhahaan qofka waxaa fiican in waaqiciisa uu ku xanaaqsan yahay laakiin mar haddii aa ku qanacdid bis waay ku dhammaatay ha ani marka maqaalaadkii su-aale iyo iska caadin camale way kaayeen waqtigaas waxaa laga doodayay waxaa u maleeya waxay ahayd dowlad cusub aa lasoo sameynayo baarlamaan marka waxaa bilaabatay baarlamaankeen waa taqaanaa waxaa la sameeyaa maxaa lahay qoondo qoondo qoondada marka waxaa laga doodayay dhalinyarada markaasaa marka waxaa soo baxeen afkaaro dad waaweyn iyo dhalinyaro ay xambaarsanaayeen oo dhahaysay dhalinyarada xaqooda ugu weyn wuxuu ku jiraa in percentage xadidan dowladda ay ka dhex helaan ha afkaartaas way weyn tahay dad qaar way iska dhahayaan laakiin istraatiijiyado badana ku hoos jiraan ya oo la rabo in dhalinyarada ama ani aa ka dhex fahmay in dhalinyarada maskaxdooda lagu mashquulinayo in ma arkino tusaale ahaan loo fahamsiiyo in dowladda oo baarlamaanka percentage ay ka helaan mushkiladooda o dhan meesha ay ku xalismayso ama ay isbedel u samayn karaan ha taas qeyb waa labo waxaa qeyb ka ah in la damacsanaa afkaartaas iyo doodahaas ay u jihaysnaayeen in dhalinyarada loo fahamsiiyo hadday rabaadaan in waddankooda ay wax u taraan keliya ay ugu tari karaan wadada ah inay baarlamaanka ama dowladda ay wax ka noqdaan taasaa marka waxay keenay dhalinyaradii kale ay dadaalaysay in ma arkino aan la qiimaynin ama aan booskooda lagu sharfin kas waxaaneet waxa waaye wax siyaasad oo bulshada masajiyo maskaxdooda ku abuuraayo waa qasab ma aha in la iclaamiyo oo la dhaho annaga waxaan damacsannahay dhalinyarada maskaxdooda inaa fadhiisino marar qaar ma aha laakiin afkaaraha qaar oo la kala wadwado waxay abuurayaan qaabu fikir dhalinyarada marka waqtigaas waxaa damacsanaa inaa u caddeeyo tusaale ahaan inay ogaadaan kow maqaalkayga xitaa qofkii akhriya wuu fahmaa dowladda oo xubin laga noqdo xuquuqda oo dhalinyarada meesha lagama helayo kulli dhalinyarada shaqo la-aana hayso wax walba haheeyo haddii percentage xitaa ay ka qaataan qeyb mushkilada ka mid ahaa xalismayso aslama baarlamaanka oo dhan bulshada dhibaatadeeda muxuu ka xalin karaa qeyb ka mid dhibkaha especially qeybaha shuruucda ku saabsan ya iyadoo saas ay tahay haddana waxaa dhacaysay dadka in loo suureeyay haddeeba ka qeyb galaan khalaas discussion oo dhalinyaro ma jiro arrintiina waa la xaliyay 15% heesheen khalaas laakiin saas sax ma aheen inay taas ku baraarugsanaadaan labo inay ku baraarugsanaadaan qofkii rabo bulshadiisa inuu wax u taro qaabab kala duwan wax ugu tari karaa qasab ma aha inuu dowladda ka mid yahay ama baarlamaanka ama saasoo kale qofka maanta dhalinyarada ah oo waxbarashadiisa ku dadaalayo bidariiqatin maa dowladdu wax u tarooya waddankiisa uu khidmeynooya haddiiba uu wax akhrinaayo oo waajibkiisa uu gudanooyo oo waxbarasho ah qofkii xamaalanooyo oo xalaal quudad ah oona dhalinyaro ah isagana dowladdu wax u tarooya qofkii ma arkino waddooyinka edab iyo tartiibku maraayo wuxuu u tarooyaa qofkii volunteer oo caadi iskaga shaqeyno weriyihii ma arkino howlihiisa iyo wacyigelinta bulshada sida adigoo kale waddankiisu wax u tarooyaa marka dadka waaweyn oo iska hadlaayo waxaa laga rabaa inay arrimaha qaar ku baraarugsanaadaan hadalladood
oo dhalinyarada ay fahamsiiyaan in kaliya sa wadanka wax ugu tirtid meeshaas la inay qiimo ku leh oo aqiimo ku leedahay xitaa meesha joogtid hoosha ku qabaniis aqiimo ku leedahay taas waxay keenaysaa qofka dhalinyarada inuu bururin oo meeshaas si wax weyn u arkin laakiin hadda anagoo dhan waxa waa wax weyn oo arkoona because waxna lagu barbaariyo oo siyaasiyiinteen iyo dadkeenan oo bulshada ka dhaadhiciyeen si dadban markaas qof walba waxa arkaysa waxa loo arkin kaalinta ku jiro ha bulshada waa nin macalin ee oo jihadaayo oo hol weyn heeyo iskuma arko saa iyo degdeg iyo bootin dheer ma sameeyaan yani hadda soo baxay مش دلنيارة ده كليقات اي وحوة جبيغة جيروة دلنيارة ده نهدي حتى دبي عدس إليهين وين إليهين داد كواوين وكو أبورين هان دلنيارة ده هدى ما إيدين كري كوز دلنيارة ده إيكا إركا مكيمان موك داد كواوين هوستو ده كسو كورين وخوف كوين وحي دلنيارة ده سوكادا ده عيون قنا حتى هدي دلنيارة ده أموقاتو inay degdeg badan tahay ee rabaan inay ciyuu ku taajiraan ciyuu inta ku waxeesmaan waxay ka arkeen dadkan kale because hadda siyaasada dawladda dhageysa mas'uuliyiinta inoo dhan say u hadlaan si daciif ah oo ma arkin qofka dhalinyarada aan ka dhigeynin qof adkeysan karo oo saas in ma ka dhigeyso waxa ka dhigeysa inay buubuubaan dhalinyaradii because ninkaasa la fiirina waxaa leeyahay nin oo inta iska marmari jiray baa ciyuu taajiray oo qidmadii dawladda la rabay inuu bulshada ugu adeego shakhsiyadiisu isticmaal sax qofkan inuu burran xadiiday marka wax diiday ma leh hal buutin aan waxa waye saad abdunaasir een one of the reason dhalinyarada qaar ku xambaaraya ay dawladda raadiyaan waa marka inay dadkaas waaweyn wax ka dhex arkooyaan waa oo ay ku nin saar ka dhigana dadkaas yes ha maahan because anaga dawladnimada iyo siyaasada qofki inuu ku biiro waxa u fahamsanahay in jeebkiisa wax ay ku soo dhacaan saasma sida saxda ee bulshadina u qidmaysid waa dawladda haddii xitaa gunne ay ku siiso mushaarkaaga waa laakiin wixii ka baxsan bulshadan dartooda aa u heloosaa bulshada ku soo celinaysa laakiin ma jirto hadda qofka dhalinyarada wuxuu u jeedaa qof caadi iska ahaay oo guriga gadgadan wayo bis agaasi ma waa baabuuro waaweyn ku socdo dhalinyarada bir maaha moog way ku saameysmayaan waxaas soo sunnadii oo dadkii ka horeeyey markii ay qalqaloocatay maxaa ka sugeynaa qof dhalinyaro maskiin iska oo isaga wax la indheynaay isagana qaabkaas oo kale u yeelanaa hadhow marka dadka waaweyn ma dhihi karaan dhalinyaradan waa la yaabanahay si ay u dhaqmooyaan ma la yaabi karaan ha iyaga inay isla yaabaan waa koobi marka waxaasoo dhan isku dayayay inaan ma arkino ku taxliiliyaha alxamdulillah waagaaseeto yani si fiicana dadka ula fa soo marka waxaa laga rabaa iyaga hadalkooda inay bedelaan oo qofka ficilkooda ha maadaama anaga hadal waqtigaas doodaa jirtaa ku dhahay hadalka naftirkiisa ficilka iyo hadalku iskaalmaysanayaan ficilkoodan way bedelayaan hadalkoodan way bedelayaan inay u bedelaan qaab qofka dhalinyarada ay u fahamsiin karaan booskiisa uu taagan yahay waqtigaas inuu ku karaameysan yahay ku sharfan yahay ha laakiin hadday saas sameyn waayaan oo siday rabaan iskaga hadhadlaan sida maalintaas ay u hadlayaan ilaa haddan loo hadhadlo bururka ma dhammaanayo qofka dhalinyarada qofka dhalinyarada qiimihiis ma dareemaya asoo baabuur weyn a ku soconin qofka dhalinyarada siyaasada dhan fikirku ka haysta waxa waaye yes iyo hotel la fadhiista iyo mush muu arkaaya khidmad siyaasad khidmad lishacab waa dadkaaga u adeeg ya hadda tiktoka waxaa ka arkaayay iyagoo mataalaya qof soomaali ah siyaasi ah suu u dhaqmo iyo qofka oo ma arkino wadamada kale suu u dhaqmo qofkaas kale waxaa laga yaabaa sida muwaadinka caadiga ah inuu lacagtiisa u isticmaalo yani baaskiil yar uu ku socdo baabuur yar uu ku socdo ilmihiisan iskoolada dadka caadiga ee dhigtaan annagana agaasimaheena bes suu u dhaqmaa mataqaanaa
راشين كيسا إزبدلايو برفون كيسا إزبدلايو قرو كيسا إزبدلايو وحول بقى إزبدلايو ما معنى هذا أني إنا هذا يو يا الله هرمارين لا لكن أديك قد مدرت هذا ماشان لغو كان ذاتك أقو أديك ثم قابب كاس قابب فكر كينا زمركو حوقه نظام سامو وميهاز شيء كذا إيه تكتو مركاس والله اللي كرنا أما واكلا دو دي كرنا للميرا ده محاق برو ريسين إذنك لكن أنا هو ضد كيوين هذا